wararka hadda naga soo gaaraya isgooyska banaadir waxay sheegayaan in dagaal culus uu dhaxeeyay ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo halkaasii ka soconayo goob joogyaal ku sugan oo goor dhowaad aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamadan ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalamayaan isgooyska banaadir ay isku haystaan dhul ku yaala halkaasii dadka qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen aysan hadli karin sababtoo ah madaafiic culus inta la hadlaynay xitaa waxa dhacay madaafiic xoogan oo ciidamada dagaalamaya ay isweydaarsanayaan dadka qaarkood cabsi ayaa soo wajahday qaarkood waxay noo sheegeen in dagaalku uu socdo aysan hadli karin xabadka dhulka ay ku hayaan dagaalkana u dhaxeeyay ciidamadan dawladda federaalka ee ka wada tirsan marka weli dagaalku waa uu socdaa isgooyska banaadir ayuu ka socdaa goor dhoweed waxaan la hadalnay qof goob jooga oo ku sugan isgooyska banaadir waxaana wareystay farxaan maxamed xuseen waxa u dhaxeeya ciidan difaac dhulkii in cali xaashi dhulkii shiciida taayay oo saaka iyo inay difaan oo jingad ugu wareejiyay loogu tala garaan soo weerar ma garanayna wax soo beeranaga guryaha ku shirya xabadii ma socotaa ma waa istaagtay isgooyska banaadir ka socotaa iyo meesha goobta guriga ku yiili haye adi 20 daqiiqo marka saasay mar kale wixii ay ka dhigaan arkayna